شدح يتبان قويس او كميدا اهلا دادكي كو جيريو دي قرحية دي زوبة لبا كو دي اغولي تي ايا هيا دا مارين تا مسيبوين كاقران كو حاي اوقي بسي موتوين كان نوع على بلوغالي دا كدي مناسبات كدا عدي قدها سفارة دا تركي غا اي مغالا دا مقدشو موتوين كان ايا لوو تلقلي ان قويسس كا دادكو دا كو اي قرحية دا سي اي نولو مالميت كو دا كورا السدان ما داما اي واين دادكي اضب لحات كو اها غابتا لغو قيبين يي موتوينكا وحا غوبجو كاها سفيركا تركيغا اي سوماليا محمد يلمس مسوليين او هقامين يي قدوميا هاي ادا مارينتا مسيبوينكا قرنكا مدانه محمود معلم عبدالله اغاسمها قود اي هاي ادا تمكين فاونديشن اي مسوليين كلي اوغو هورين مناسبة دا وحا كاها لي قدوميا هاي ادا مارينتا مسيبوينكا قرنكا محمود معلم عبدالله اما سنتين رمتي dadkan aad u jeedaan waa dadkii runtii dibka weyn oo ku dhacay oo dadku ay ka dhinteen hay'adda maareynta masiibooyinka runtii dadka dhintay oo ay rajisgareysay waa 119 dadka hadda aan ugu talagalna waxa way oo maanta meesha wax lagu siinayo 18 qoys waa 18 qoys oo runtii 119 kaas uu sii liitay waana dadkaas rajiskareysan oo runtii waa ku mahadsanihiin yaha intii kalantooda u dhimantaan insha Allah taala wixii kale loo heli karana waa loo raadinayaa wixii ugu mudnay ayaad u keenteen aad iyo aad ugu mahadsantihiin mar labaad iyo hay'adda soo gurmatay iyo runtii dowladda Turkiga iyo shacabka Turkiga oo marka mar aan ayna naga maqnaanin runtii aad iyo aad ugu mahadsanihiin waana ku mahadsanyihiin annaga maanta waxaan halkan u joognaa markhaati ka nahay inaad wax weyn sameynaysaan maanta kaliya kuma eko waan ognahay horana waad u joogteen aad iyo aad u mahadsantihiin hay'adda maaraynta masiibooyinkuna waxay aad iyo aad ugu dadaali doontaa inay dadkan dhibaatadu gaartay ay cid kasta oo kaalmeynaysa la wadaagto waxaan leenahay dowladda Turkiga iyo shacabka Turkiga iyo walaalaheen aad u mahadsantihiin mas-uuliyiintii kale ee kasoo qayb gashay munaasabadda isla markaana goobjoogka ka ahaa ayaa dhankooda ka hadlay buna vesile olan başta Hollanda iyo olmak üzere Afetünk başkanımıza onların yerel ortaklarına çok teşekkür ediyorum. Mashruuca inoo qabsoon dadkii fududeeyay dhamaan ee ugu horeeyaan gudiga masiibooyinka hay'adda iyo Holland iyo Tamkinna aad aan ugu mahadcelinayaa. Tabii Somali'de hepimizin canını acıtan bir terör örgüsüyle karşı karşıyayız. Son patlamada yakınlarını kaybeden ailelerle ilgili ne tür bir dayanışma içerisinde olabiliriz diye düşünürken sağ olsun Hollanda İHA'mız bu konuda bize yardımcı oldular. Ricamızı kırmadılar. 13 aileye bir dayanışma nişanesi olarak böyle bir güzel program yaptılar. Tekrar bu katkılarından dolayı onların bağışçılarına çok teşekkür ediyorum. Waxaa lagu xumaado waxa ah in sababta aan meeshan horta aan isku imaanay waa musiibo maxay ahayd qaran waa fal argagixisnimo wax sababay waxaana maanta ag joognaa dadkii dhibaatada ay kasoo gaartay oo dadkoodii ugu dhawaa ku waayay qaraxii soo batu sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo markii qaraxan uu dhacay kadib waan isku imaanay waxaan ka wada hadalnay sideen u caawin karnaa aan gacan ugu geysan karnaa qoysaskii dadkoodu ku waayay qaraxa soobe waxa isla markiiba la xiriirnay hay'adaheena ihaha Holland oo isla Netherlands oo isla markiiba kasoo jawaabtayna waxay way timid waxayna sameysay mashruucaan hadartan aad arkaysan oo wax yar kadib aan fuli doono waxaan rabaa adinka hortiinana inaan mar kale to ugu mahadceliyo aad ayuu mahadsanin ihaha Holland maanta halkan waxaan u joognaa inaan qaybino deeq mootooyin laba lugooley oo 13 xabba ah taas oo loogu talagalay dadkii walaalaheen ee masaakiinta ah ee wax ku yooloobay qaraxii ka dhacay Zobe 2 dabcan dadkan waxaa iska kaashaday soo xulistiisa hay'adda maaraynta masuuliyiinka qaybteeda waaxda gargaarka degdega ee loo soo gaabiyay New York oo nagala jooga walaalkeen Cabdullaahi dadka waxaa lagu soo xushay siday u kala baahi badan yihiin u kala mudan yihiin dhibaatada u kala gaartay waxaa ku jira dad xamaaliyaal ah dad gaari gacan layaal ahaa dad ka shaqeynaya qudaarta qaar malaayaal ahaa dad badan oo agoon haysta ayaa la soo xulay dabcan xulitaanka waxaa iska lahaa hay'adda masiibooyinka iyo maaraynta bini aadanimada hay'adda Soomaaliyeed
gaar ahaan waaxdeeda gurmadka degdega ah ee waxa iska kaashaday deeqdan qaybinteeda hay'adda Soomaaliyeed ee Tamkeen Foundation iyo walaalaheen ihaaha Netherlands oo runtii meel fog uga soo safray in dadkaas walaalahooda ay xanuunka la qaybsadaan gaarsiyaan deeqdan Zakariya Ahmed Muuse TV ga Shabelle Muqdisho.